gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane umar fiish oo weerinayo taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed ayaa gaaray goobta uu qarax u ka dhacay oo ahayd eggs control af gooye ee magaalada muqdisho qaraxaas uu khasaare badan ka soo gaaray dad masaakiin ah arday goobtaasi marayay oo cadowgu isku qarxiyeen gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa warbaahinta u sheegay inuu dhaawac goorayo 9 ruux halka dhimasho tiro badan sidoo kale ay jirto aan weli la xaqiijin inta ay dhimashadu leegtahay maadaama ay ahayd goobta uu qaraxu ka dhacay meel laad u mashquul badan isla markaasina ahayd isku eggs control af gooye ee magaalada muqdisho sidoo kale gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho waxa uu sheegay dambiilihii isqarxiyey ina uu doonayay inuu magaalada hore u galo si ay diideen ciidamada ammaanku kadibna uu isku qarxiyay halkaasi waxaa ka dhacay eggs control qarax weyn oo saaran lagu soo raray gaari xamuul ah qaraxaas gaariga qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyey isgoyska eggs control af gooye wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan fara badan dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno dhaawacu waa 9 sida hadda ay noo sheegeen goob joogayaashii tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonaa laakiin ma yara dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha number weyn ama tiro badan oo ardayda ahay waxay ahayn jaamacadda banaadir inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan shacab rayid ah intooda badan waxaan laayay dadkaas dhagarqabayaasha ku soo duulay dalkeenna soomaaliya ma aha markii ugu horreeyey oo ay qaraxa noocaas oo kale ah ay la beegsadeen mar kasta oo ay arkaan meel zaxmo ah ama bulshadu isugu badan tahay waxa ay ka caado dhigteen inay sidaas oo kale ay u laayaan ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magangelnay shartooda bulshada soomaaliyeedna waan hubaa inay kala garteen cadowgooda iyo saaxiibkooda waxa aan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo ciidamadii amniga shafka u dhigay ka badbaadiyey dhagarqabayaashu hagardaamada ay soo abaabuleen inay u gudubto magaalada waxa ay doonayeen magaalada inuu usoo gudbo qaraxa si goobo muhiim ah iyo mas-uuliyiin muhiim ah oo u baabi'iyey aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa waana wixii ay u qaateen tuutaha iyo qoriga inay khatarta shacabka soomaaliyeed soo gaari lahayd ay iyagu xabadka u dhigaan allah subxaana wa tacaala ayaa uga baryaynaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo dadkii soomaaliyeed ee halkan ku waxyeelooba wiilasha naftood horayaasha ah ee u taagan har iyo habeen ka shaqaynta amniga iyo ka hortaga cadowga noocaas oo kale ah waa uga mahad celinaynaa waana garab taagannahay biidni illaahi alkariim intaasi yaan rabay inaan idhaahdo halba sida ay wax noqdaan tirada dhaawacyada oo rasmi ah iyo tirada dhimashadaba mar dambe ayaan la wadaagi doonaa media wabilaad waa naasir cabdilqaadir cabdiwahaab naasir talasame wararka telefishinka badda cas 24 TV.